Sure. Don't saw that. After that, don't saw it. They got to go to the bank. I had to get paid to the end of the day. This is stuff. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أدمان السلام عليكم مرون ميكس تشوكتان بيدل دفا دوكا جمع مبارك اللينا هاي وحان يل اتشعنا استينا دول قضبا كير هدلو وحان يل كيبانت دول السلاكيلة عيدنك تشيقانتا لما كنا نعلمك عيدن قرن وعي مانتا عيدن قرن وو دي ميل لغو حقا قم بيشتبه وكوا كالفرتبه وكوا جيب هذا نغضي وكوا دولكا مقرنسا يرم قرنسا خلخل قلي waxaan ka hadlay ugu daraya inbadii ciidamadeedii gudaha ku jiray shalay gaadhigii liki ugu weynaa ee boobabu waa doorashay Soomaaliland boobay ee gaadhiga qaataan iyaguna ka badbaadaan waxaan halkan doonayaa ugu sheegro ugu mahadcelinaya in howlgalka ay la fuliyeen shirkadda Omar wal ciidamo ka mid ah tirsan ciidamada caare waxaan leenahay jeegaanta hawlgallo badan iyo waxyaalo badan oo naxdin aan isoo diyaarin dalka ku soo foodaya marnaba house telegram ee wada joogino ama meel wada joogino waan horan u sheegay anigu waxaan aad galasay tamaraadkii timirteedii madcunaysan imika amni darran lagu talagalay iyo inaad saaxan oo khalkhal magsto gashaan waxa weyn midhihii aad u soo diyaarisay 13kii November 2017kii doorashadii Soomaaliland waxa weyn natiijadii risaalkii ka socday imika barnaamijkan imika imika insha Allah taala lagu soo gali doono Hargeysa meelo badan insha Allah aanu talagalay challenger baad ciyaartay xun sheeganta challenger ka ragal ciyaar samaynayna noqon idimadeena gudaha ku soo deenay ana kala soo fangareen wax qarin maaha waa tabaran idinka la tabaranayaan waxa doonaya jeedid waxa weeye adduunka caalamka inuu soo yimaado dawlad iyo maamul ka jirin nidaamna ka jirin dawladna ka jirin waxad wadaan baa wadnaa fowdada wadaan baa wadnaa anuguna waxa garta Soomaa dalkana kale xoogeedana iyo majoritygeeda umadan baa soo suunay xirteen adlaabta soo qaawiseen adoo shabakhti xaram soo diyaarseen maanta imaba aqoonsanin totally min maamulkiina ee magafaha ee dadka iyo dadka baaranaya waxaana ayaan daraa saraakiil wasiir saraakiil yar yar oo khashin oo jaahiliina inay darajooyin isku soo taxaanay u ka hadlaan ciidanka Garansa jabhadda xalaasha ee magaalada Soomaaliland iyo jabhada caadi oo la ilaahay wallahi qaad buu soo qaatay oo qaad buu halka soo qufurtay oo xeelada sumcadda isleeyahay dadka sumcadda isu sugeeyo waxaan leenahay kii halkan dhigtay iyo maamulkiina iyo nidaamkiina oo dhanba sumcaddu uskagtay min taariikhdii 20kii sare ee Soomaaliland jirtay 20kii Soomaaliland jirtay hadda dib u baarno ceebihiina meel kasta ba waran buu kasto la taabtay ceeb ba kasoo taadanaysa waxa weeye buu kasto aan la arkaba idinka ayaa meeshan intaad ku toomaysaan farta ku fiiqaysaan leedahay caara ayaa gaari yar soo qaatay oo beri buu ayaa dambiilo hayo hebel buu halka ku dilay idinka dambigiigu weynaa ka galay maalintii axmed maxamed silaaymi oo ka shaalay galay ciyaal xasuuqay oo beebayaasha geliyay meesha la dhin jiray buuhooda waxa weeye jaraa'imka meesha ka gasheen iyo dadka ka gasheen waxa weeye waa jaraa'imkii ugu darneed aba taariikhda Soomaaliland oo kala fogeeyey dadkii ummadda Soomaaliland meel basku timaado ciidankan imaanta hadlayay darajooyinka shaaliga isku soo taxay
وحلاي سك سك سكب حي وحن مانتا عد مانتا الدرجات وسوق على التام بتشوف تواي سالت كنتي وح الصوب صعدة وحياله إذيك مدي حين كوين بك يا حياله هي مدي حين كوين وذا السوق على التام وذا السوق على التام اللي مغلطون تان هذا زيرو هذا سني بنك حرانك وحن دول إن كان السود دايو وحن كل فكرنا بك وذا ده هو وين كان لبحنه وان دون ان شاء الله هل عدل بودنو اذيك الشعب كان دورن دون ان شاء الله يقوم ان نسو الشيقي اغلبية كبادتون بان البودنو تدكسي ببليش كمدري سومالا كدونتو نيكاسي تشير كوحر نام مايو ارتي سوما حلقي قبيالي دوير دماتي تشيغانتو واتا تشيغانتي باريق برعو وكوا على عليا اوية هشيس بالا تشبي امني بالا تشبي والله وحبا لسي والوالا بقول هالشيس بالا تشبينا يا ماما هنا كان دي قصوكي سا اللي بتقليو اللي بتقليها اللي قصوكي سواكي وان تشبينا ولا تشبينا يا طيار ذا لسكسوا هذيك سنة يدورك يا قاب كي يهوشي طيار ذا لسكسوا هذيك سنة طيار ذا ونصوكرين با عرفت الصوما انا عاصمة دي هالكيس هدي تشوك تشريتون تا يعني كسي فكرنا يا قوبا حن يمكسي على بنصم وعرفت الصوما طور الشدي دويدي ايه امدى ادكن حسين ادخل خلقه وقلسين ايان انا قلنا هبين يا مالي خلق القنينة وحنا لك فرين وفريا إنا كنك تشنر كعيدا كهيستا يقصر كبضان إنا فضل يعني سيني مالي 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 با مالي تسور دي وانو سيمو دي وانو وچيكي سمى الظلمات كيبا كصوب بحايا لما با هنا هداد ما انت تهي شنرار عيدا كسومان لان إذا الحافظات شيغان تسكسو وقري سيدا لبا أسكري سكسو ورسي قاري التكنيك وما فردي ما انت السعب سومان لان اتلاحيد والله قالي بس ما تسوق أسكتين ما تسوق أبطان إنما دي شرط قالي جو عمر لب لبول يكون دعك الواي وايد أسكتي لفتو ندير السبب لفوض وبقية والكوعوي أنا كوا إحنا بتقولين نقصو جسابنا يا تين ما شفتو دل كان أدت كان فرت قصو في قصاني فوت الشوب كان بدنا استعمال السنة اللي هي والله إذا ما عرار مرة تغي هل قسم قرص قرص هل قسم كده على الأرض نكاس قاعد نقولها شكلا دمر كشوشية ميدان بايم كسوق قالنا سو هو ذا داركي الدروع دي سوق شي جرتين ارتي سوما تاسن سو ديال قرون ارتي سوما انا كو تشاشر كم مقنا وتشال كريم يوب قران سو تشاشر انا حضر كم مقلا تيون بان ديار نيمكا تي افري سغاشن كي ان غير كل هم بتنا سو سوت بعون الله تعالى ارتي سوما كو عوي ددكم وا ددكي عيد نو عيدي تي افري سغاشن كدعد بتنا سو سوت بعون الله تعالى ارتي سوما ماشان فوقتي اي شابتي اي فشلتي اي ضدك انت عيبهين قريسان عيبا ضدك كسو فيه غسان وحمي ويشكبه شلانا كسو سمين انسان الذي هو حاسو يسمي عار عار ويقى الشرف بذي دمان وحا سلاكيش كو جتو عيد قرد سابتا كنت ويقى الشرف بذي عيدا ماذا امي كالكاس كسو تحي او ضياشي الكاد دابتي اي دلو شوينكا اسكسو تحي بنتي يم مالك استبه خرافات ضدك وسو شيقية اللي حان سان قبرني وحا سان قبرني مالين دو ضدك ويقى نصنية بنتين nin kasta sharci uu gurigiisa hortiisa ku sameysanaya arday soomaa timirta qoteen baan jananka ciidanka iyo kuwan meesha imika joogay waxan waxa uu ku isha ka qarsaday ee maalintii si sahlayay jirimadii iyo muamaladkii ugu weynay iyo waaqacadii ugu xumaa Soomaaliland ee heerka maanta kala fogaato indhaha ka qariray arday soomaa ee nimankii muraaqabinta shaarka jijiday maxaad ahayd ee kulmeeyay arday soomaa bakaad ku soomaa hadda dalajoon isoo sheegana sala darajadii noqotay wada kulmiyeen meel aad wax leeyahay anagu darajadeena iyo iyo afkeen iyo maalkeen iyo qarsaastina oo wada caar waxa jirta Soomaa barigana maanta maanta chaptay maanta baa kuwa aasiya kuwa bariga bro waxa jirta Soomaa jeegaanta artooma wal amni ma ka jirayo meesha waxa jirta Soomaa waxa weeyaan dad la soo dhaweystay dad muwaadiniin ma bilteenba waan run bari sheegaya wadalku waxa uu soo aragsatay جبوت ما سؤالك ستين مرات كده سؤالك ستين عرفت الصوما إن الحقوق ضد كل مدة أض مجنا سال محاربة بسنة أض عدان أض بوطان يدك كفر يستان هذا طبعا أنا كنا ضلال بني سؤالك سني هو شيء من الضلك عرفت الصوما شيء من الضلال بدن بني سؤالك سني وعرفت الصوما وهل كان إذا تبي تقولك هو الشوق منه وحوي والله تشري وحلو قط تشري واحد ذاك يسوي سيرك قليلين عارف هبرك قليلين سعارف musubbi xiyo oo hab ka qeelinaya horta musubbi xanaka madaxweynuhu ma ahna aqoonsan qofka bini'aadamka iyo umadeena shuku markay tiraa anagu imaanaa aqoonsan mushmuuc tarafin weeyaan waxa weeydaas macna wax qulqadii ugu dambeysay weeyaan
artisoma walanguishki bashar iyo bini aadam isku afkarnay imana aqoonsanin inaad maamul tihiin waxaan iyo aqoonsan inaad maleeshiyaa tihiin waxaan iyo aqoonsannahay inaad dad wax dadka booba dhaca fuujir gareeya tihiin marka dadka noocaas oo kale luqadii wada hadalka iyo dadkii wada hadlay way dhaaftay marka luqadii qori unbaa soo baxday taasaa la isku dhifanaya wax kale maaha taa ma agoshii hilo raali ma ka tihiin soo dhawaada meydaanka soo gal harta sooma anaku habeen iyo maalin waxaan ku fakarasan dhiiginu soo dhimo naag joogi maysaan waan ii sheegnay doorashona ma dhacayso arta soomaa is not going to be happy looba ma jiro qaanuun ma jiro baarlamaan iyo maxkamad la aamini karay waqtigan xaadirkan maba jirtaba waxaa garta soomaa amnina ma helisaa okay taa horta niyadda ka saara arta soomaa sheekhan imika aad xilateen aada siino laba sano saddex sano imika xilnaa soo daayay amaan qasan ka sheegay hadda soo dayn weydaan yaa yaa waana qaana anu guriga aada siiro waan aqaanaa iyo hal ku jikoday xaafadiisa yaa wax kasta qamar sanacga la socona guryihiina heer waxaan gaarnay iminka qamar sanacyan la socona halka degtaan aniga daawana satalaadka guud ee caalamiga arta soomaa waxa weeye dad iminka waxaa luqadaasa soo baxaysa nin kastaba xooggiisa iyo quwaddiisa ku qaadanaya wax arta soomaa xooggiisa iyo quwaddiisa nin kasta oo maata reer somalilandi tacadda dad geysatid kaugu horeysa jeegaanta ku fura maanta waxaan halkan u baaqayaa kelmad muhiima doona inaan faro ma diray somalilan waxaan leeyahay dowladiiyo sharci ma jirto nin kasta ha aarsado wuxuu aarsanaya ha aarsado amnina ma jiro aarsada wixii qof kasto adeediya kibir ugu soo doono tana waxaad gartay soomaa ku doonta soomaali adeegsan qabyaaladii qulan iyo jeegaan yaa waxaa mii jirtay xadiqanamaynki 1919 waa maya soomaa laba biloodyada ka hadhee doorashadii baa laysku soo adeegsaday jeegaan iyo maqanaas iraan iyo shaan iyo khaliis iyo fataalnimo ee qaranka loo bedelay soomaa haddaba dhiigga seeriya maalkooda iyo hantidooda iyo baabuurtooda iyo dumarkooda cordata liman waxaan leyay fatwadba maanta dhiibaya seeriya dhiiggooda carta soomaa waxba ha u joojinina waxaan halkan u mahad celinaya inamadaa saraakiisha ee shalayta gaadhiga xune oo maara ee shalayto afduubay waxay ahayd inay gubaan laakiin last minutekiiba ayay gubaan laakiin baabuur kalaan kusoo maqannahay iyo kaalmo kaalayaal shidaala ma garatay iyo daarooyin insha allah hargeysa dhexdeed ku gubino arta soomaaha laysma wada joogayo haddii jeegaantu leedahay xoog baad u fadhiisanaysaa anaguna haddaba fowdaan wadnaa qas baan wadnaa wax madaxa oo maskaxda keena adduunkina waxaan u sheegnay caalamkii o dhan inaad tihiin argagixiso argagixisoduna meel masoo awoodto adduunkuna reboorda meel kasta baga yaala jeegaant akarta sooma meel kasta maanta computerka broxel bay taalay ninka ugu yaray waashimaanka securityga fadhiya ee albaabka geedka broxel fadhiya mqanaas caalamka meesha european unionka fadhiya ee securityga ilaaliy maha kuwa sasare computer securityga hayaa ayaa computerka iskaaga inay soomaalia tahay doorashadii baktigii xaraanta loo geystay inay ahayd meel fooda gasho haddaba anaku dadkii muwaadiniinta dalkan lahay baan nahay marnaba hanaga sugin anaka soma marnaba anaka hanaga sugina inaad idinku ood foojari iyo boob iyo dhac iyo darajo been aan ag joogtaa anaka nagama awood badin nagama maskax badin nagama dhaqaale badin waxa kasooma dad faqiirinoo gaajo kusoo koray baa tihiin oo doonaya inaad wax boobtaan wixiina waa boobtay laakiin wixiina waxaan wasi xilmisa way oredi waa tasii xilmisa dadkana waa ku fasayacay imise imika alxamdulillah maanta hambali waxaan ugu diraya in xataa dhismiha geesa istaagiba arta soomaa ma istaa uu istaagi waxay dadkii baa kala shakiyay ganacsatii baa kala shakiday waa ka muuse ku busaaraystay ee kolbaa baabada garaacaya le lilaahi almuxsiniin nasiya waa isiya lacagga dowladda ku maamulo arta soomaa waxaa halkan ugu mahad celinaya beelaha soomaaliya 12 beelood ee xalaasha ee nadiifta ee iminka dhudurba bilaabin cashuurta joojiya joojiyaan leenahay cashuurtaan ku quudinaysaa caruurta jeegaanta xalaanta ee xalaanta ku koray ee shaaniga ku koray raaniga ku koray yaa adeer ku noolaa mayaan anaka doorashada fujinaya hadday badan yihiin umadi 12 beelada soomaalilano oo baaxadoodi dhulkooda le hadday ka badan yihin ismay jaagaasan lahayn arta soomaa marka waxa weeye anakay silcaad iyo fujina la imaadeen haddaban haniian lakum wa alf mabruuk lakum amni darada soomaaliya kusoo fuudaysa iminkaba arta soomaa anaka ay furnay dubiyaa diyaargaroobnay mana joogayo muusano cidnuma fadhiyo wuxuu u fadhiya waxa weeye shaanigiisa iyo raanigiisa iyo inaa uu siciidkan keebalka ujoogu soo fadhiya arta soomaa waxa weeye nimanka inamadaa yaro xirxidhan anoorinitee labadbaan ugu shaarinaya mucaaradka oo dhan halkan iga daawanaya alxamdulilah shalayta waxaan ka daah furnay jeelkii ugu horreysay maalintii horeyga maqlayseenba maanta la furay oo waa la diyaariyey
baabuurta baxaysa ee abgalaas ee insha allah gaariyaasha goosan insha allah waa lagu gurayaa jeegaanta wixii laga sii helo waan ku sii gurinaa adar sidii nimadeena wax xidhin ba kuwiinan wax xidhin oo cidaabinaa sidii nimadeena ood kibir kula doosan kuwiinan kibir kugu doonanaa si kastaba waxaad wadaan baan wadnaa waana noo tahay somaliland dhexdeed baryo ma jirto dambe hada dambe ma jirto waxaatay soomaali kibirka wadaan baanu kuna wadnaa waxaatay soomaali booyad baad ka alisee gaadhigii oomaare berito waxaad arki doontaa muuse biixintood kufsanno oon la baxsano meelan geyno booyad baa la sunaga waaweyne oo ina fadal ka mid yahay intuu soo qaato saq dhexe habeenma soo toosan lahaa gaadhigii gaadhigii oomaar baa la qaatay haddaba baabuur iyo dad baa gurula ulsanaya imika jeegaanay futadiina haddaba qarsada waa laygu soo maqan yahay waxaad usoo maqan waxa weeyaan waa idinka waxaan cid kale maahaba aarsa soomaa marka waxa weeye somaliland fudad biyo dad baad waxa usoo diyaarsan iyo doorsho baktiya xanaana anaguna hadda waxa weye quwaddii iyo afkeeno kaliya rasaasa iska daa hadalka waxa kale aad maqasha dhawaa hadalka kelmad kasta laga soo baxda iyadoo rasaas oo qulubtiina gelaysa oo wadnihiina gelaysa oo maqanaasa meel kastaba maqanaasa anuguumaba iskuma qoomamay maalinta baasboorka somaliland gubay kalsooni baan ku gubay aarta soomaa kalsooni I was proud myself marka gubayay waayo sababta keentay meel laisboobayo la dhisdhacayo doorasho baktiya xalaa isku deeranayo oo laisku awood sheego dress loo soo gashanayo hadda waxa weeye hadda waa inoo tahay ragga dresska loo soo gashanayo celo soo anjiri ma nihine waxaan ragga taariikhda ina halgan iyo magaraansaa iyo magaraansaa iyo dhiigan iyo dadkanba soo xoray dhiigooda kusoo shubay waxaarta soomaa iska celiya soo dhawaada kaalaya habeenkii ku saaxda muuse biixina maba imanaya meel maba orta mamaba soo baxa somaliland kasoo baxa ba sabad kusoo baxi kara hargeysa kasoo baxi kara maayo waxaanu kasoo baxi karayna dee meel kastaba miinaanu diyaarin ya miina ayaanu diyaarin waxaatay soomaa marka intaanu imika hargeysa kasoo bixinba ya waxaa hargeysa ka bilaabaysan maalmaha soo socda shalayta waxaad maqlaysay booyad baa la qaatay maalintiina waxaan lahaa war farxad baa soo socda waxay ka bilaabaysa maalinkasta shacabkii soomaaliya in baxaysa iyo in fooda gudaha ka wada iyo in booyadihii jeegaanta gubisa iyo hantidooda ayaanu diyaarinay cagarta sooba jeegaan haddii garan weli iska taga ya dee cidda la ugaarsan doonaa la ugaarsanaya taas waa taa waxaa kale igu khalifay inaan maanta soo hadlo saraakiisha intay soo sheegteen ee ka hadlayaan horta yaay qowsan idinku ida saraakiil somaliland tiin amnigeed iyo dadkeeda ilaalinaya waxaa tiin saraakiisha jeegaantan iyo qowsanay taasan aninku mabda ina aaminsanahay ximaayatan anba maganaasa ilaalinaya danaha jeegaanta marka anagu waan kala fognay idinkuna webi baa joogta anaguna webi kalaan joognaa anaguna waxaan ii aragnaa dad dee dad u shaqeynaya oo shaqaalaa oo dad ilaasha dad maqanasa meesha dhigteeno oo mushaar ku siiya anaguna waxa idinkuna waxaan u aragtaa dad kale anugu marka anagu waxaan aragnaa dad daalimin daalimina oo dadkan iyo ummaddan doorashadoodii kusoo darajo qaatay maalintii 13-kii november oo ina fadal ka mid yahay arta soomaali darajooyin baa kusoo wada qaadateen oo qaskanay fudada ka qabsa marka waxaa weyeen idinkaa baktiga iyo maqanaasa iyo qurunka somaliland kasoo shaqeeyay inta dadka farta kusoo fiiqisaa inta saraakiisha istidishay dowladdii silaytiro male geedahaas kusoo dhay inta xaqdana ku doonateen reer maqanaasa karshaale oo babayaal ku kacaysan ciidanka qaranka inta maqanaasa lama arago lama maqlo marka foodada cidda wada waa idinka xaqdarada in cidda wadata dembiga cadaalad darada inta wadata waa idinka maanta inay askartiina sakhraansan ee khamriga dalka somaliland kusoo qulqula inay hadlaan ay dhahaan caara muxuu cadaalad ka hadlaya caara wuxuu ka hadlaya wuxuu ummadda reer somaliland oo dhan aragtay buu ka hadlaya caara wuxuu hadlaya wuxuu ummadda reer somaliland oo taabatay oo habeenii maalin ka hadlasa meelaha baraha facebook ee meela kastaba ka hadlasa marka haddaad amnigii aad ku ciyaarteen anuguna tiinaan ku ciyaarina tiinaan ayaan maqanaasaa qurmininaa meel kasta waan isku soo gelinaa agarta soomaa sanadka maantaan isku talagelinaa inaan dalka wada joognaba ka tashada oo meel raadsada oo meel idinka maqanaasa oo dee futigan ku qarin karasaa isqarasa waan ognahay italaad wax iska celisaanna ma haysaan kuwiini bariga burceed dawacadna halkaasa ka weysa haba maalin iyo habeen islaan iyo ilma yarbay qaadasa inn nin baa laga dilo waan nabadgelyahan ka sugan somaliland ugu dhamaantay gurbajooga waxay doonaya unbaa dhacayo arta soomaa wax lalahood guurtigiiyo baarlamaankiibaa is haystaa maxaaba yaalaba guurtigii baarlamaankiibaaba isku gacansada sharciga yaala maxay taa marka ya guurtiga sharci guurtigii dhanaa somaliland la fadereeyey iyo baarlamaankii somaliland la hagaajaaciyey ayaa doonaysa anaku nin muwaadino somaliland dalkaga saa ku daawado ma walahi xaqaan soo raacay meesha xaq ku jirto anu marnaba ma taageera meel qabyaalad ku jirto caabo ku jiro boob iyo dhac ku jirto ee qolada kulmiya wadood marnaba aniga maba taageeray gooba joogan iyo meela joogan kama hadlayo
أرسوما وحنا نقول تبارك صوت تكسوي عدالة دي حقة يدك المدير الشمال أور دان يا ودي سنة حرية دولة مواطن كل حكوية أفضل شيء مواطن حكوية وحكوية فكر كيس إنه كتبيه قال كيس إنه حرية هاي فكر كيس لا ولا جي عدو طونة ما تست دي تبى ما طالب الشمال شيغان باقول مسي قف كي هذا واحد لي حالك باتي هذا ما إذا كان يقارصينا إذا كان نوع حالك شلك ما ليه صفرني هوب كنا وان يسقون يسوي بسني هذا وان وانا كهبين يا مالن إمك بابور تري هنتدينا وقارصينا عرض صوما هالجسد الحديد وهو حالك قشان وعرض صوما حالك قشان بالله مو حال هو قلي هذا كعاو ملك قل مالن إنه واحد بقول تونتاد هبلها شيغان تقول وحراه يريه هنا يوم مقالة راعية أو سبايا كذا كنا أنت سلسلة جيدة كحرناها ك حولها نو طاقته عرفت صوبة تاسان إمك وما درس سما لا ب هبلي هنا لقوا يبين دون السيرتة عرفت صوبة أول ورا الواي مس واش 8 دولار واي مس والله بات 8 دولار كله حتى ما يرا أو قارئ شلو كرر دول تاسان يصوت نحن كعكس صوبة هذا قالوا إيه حمام باوطان فوضى باوطان قصبة باوطان أود واحد مركز مال عدلة سكهش واحد دياري نظامية هاي كليت بس كهش والله واحد صوص عليه ملح الكويت أنا يعني ملح الكويت من مفضل أفكارتي بلا نظر لك قليل واحد أرتصوبة يقول لي لا هاي شيء كان تعيس تشانس كريم بهستا عاري أنا واحد بكوي ريجين عاري واحد صوص بي وحكي من رحم ضد أفكارتي وده يوم قرنسة علم جودة يو خبرة جودة يدقاله هذا يو إكسبيرو كل قصوب حار ما كعاري صوص عليه عدالة وحوي الشمعي كريم مدرس ومالا هستو انت هاسو اردال ايرا هبين يمان المقنصة وطاقتا او كسو تابرتا وهبين انت تشاقاتو هردو اسكيه يسو بطلال اذا ما دينا اناك تشيد مقنصة تشوغاي مكا حدود السومالا لان يكون السومالا كنجرة هبين كيبه تابرتان هير هلقي كيقاري هبين كيبه تابران ايال وحو تابران ايال انا هلقيسي هبين كستبا صوغران وعرض صومها اي تابران ايال عزوما قريو ستة كل سنة كوريجي يدو كل الصباح يا هبين بس عصادو فتيدانو واحد سكي قصة دير بطل ما سكي قصة لكن شبه ذو ما لنو بضم طونا حتى الصومات إذا كان قرن كا مرضى بنو ما هذا كان سعيد الصومال إذا قرنوا بربري إذا قرن ما تشيرو وعقرت الصومات هو كلا تجمع إيشا أنت شانك عبد شتير راني قناة درجة بين تنصوص ساقط هذا دي حافدين كتلية أنت كلا حلاش رأي دي بيلا الصومال كنت شردين على مبحوت حق صوت هاجر أنت أبويا شيكانت شغل هو أنت. قحوي وحلايا الصنة وني بلن قالوا أو عدناكم بالمفاجآت أو عدناكم بقرنصة وحيالو وعد منا ما قلت أحد بني ميثاق بني إسرائيل بان قلنا إن ذيك مالك استولوا عرقنا الساعة بقرنصة هو راح صنعه مالك استولوا عرقنا هنتيني بابورتينو تارجت نويا عرفت الصوما وايو ذيك كيري فضلت قصك مرنا بانك هنقصو قلنا كوفي كمان يعني أنا والله هو راعنا عرفت الصوما وعلى كل شيء أحزاب معارضة أنك حقين كا كرجس كري سنة عم بدي أكاب وصلنا متشرتو دور شو حلال وما شكل على سنة متشرتو واي سنة كنت دور شو دي الله بعدي أتفوتشري كري سنة بهيد وحنا قال كيد دكان كوريا الله بعدي كوريا الله بيت تمام كيد دكان كيد كده على دور شو كأحزاب النسوس ساري حق صور عيال كي أحمد نجح يقول له أي تيبي مدري السماء لنا كنا حلو كي يعطي ويطول قارتي تيبي سودي نسلف فيلم كي أو دارشدي وين هذا من احتمال الله صدق أنا فضاي قص حتى ما أبشره بالمقرنصة كوب الشارستة إلى أرك دونتان حباشينو أرقامه هذا كعام ملك قرن ما نقول صد جنازة الملك تكون إنه هم البال يقول تكون مالك ما نسوا ما له عرق دونتان حبال وردريت يا وردريت السبي دي واحد سمي مقرنصة إذا حبال أرقام نمبرون بالقرن حبالين عرض سما كم قرن أنا كهم ليوس يتم بالسكوت نمبران يسوع سرنا عرفت سو إن مدينة شجانتا نمبرو نمبران لو سريا هذا دول سام مالك مالنا سابقة أموات كيني دت كيني دنتي دين نمبر كو نمبر صدح ساسو كل شيءنا وهاي حمام بدو صبر لنا وما درس سما لان أنا هذا ما نسوي ديار قروني أنا كمان تقولي هنا وضنا تكني كيني عقل جينا وضنا مسكح جينا وضنا دقاله هنا وضنا ونسوي ديارنا إعلان حرب ضد كنوا ضد كي ويان الأفريق سكاشي فوضى كويتي يبقى كانوا نصوتنا وهو هذا كشان waxaan sheegayaa qolada bariga burco ee runta fidda dari qasqar iyo qalaaq ka soo baxay ka jira ka dambeeyay munaafaqadan amnigi adle halka lisan leedahay caar halka tagay cid rumaysan samaanta ma jirto qolada habar jiclaan leeyahay bariga oo Soomaaliya haddii ciidamada caar soo galaan ma ku butlaan noqdo la soo galaan ba sanduush wad ku noqon sameysha barso Soomaa waayo sababta keetay waxa soo qaso madaris Soomaaliya boobkeed iyo dhacayda ka dambeeyay waa idinka
dadkii halkan iminka jeegaanta taageeraan ba mabdaa jeegaanta aaminsan waa reer kaabar jeclo hadalka waxba kama tegina kama sinaysanayo arta soomaa reerkaas waa in laga tirtiraa somalilan gebi ahaanba anugu saasaan ganacsiga kusoo talinaya sababta keentay waa in laga tira gobollada somalilan hargeysa daar kuma laha daan kuma laha guri kuma laha aan qaxoonti ahayn burco meelen bay ka degaan bariga ayay dhowr meelo yaryar degaan markaa waxay awooday inay fidadiyo beer iyo beelihii somalilan oo isku diraan si dana yaro masaalixo iyo ganacsitooda loo dhan ilaashadaan iyo jiritaanka beelaha kale ee somalilan idinkuna waxa weeye haddaba sidaa aan maanta xabaalaha u taagantii sida tukaha waayo tukuu markuu tukaha kala aasayo way isku imaadaan oo way is aasaan idinka ayaa sida tukaha isku aasay wax nabadgelyo naga sugisa haba yaratee maba jirisaba harsooba ciidankaas bilaash muu bixin wuxuu baxay xaqii doorashadii baktiga iyo xaraamta ee ka dhacday iyo cadaalad darada somalilan ka dhacday iyo fowdada awood sheegarta laisku soo adeegsaday iyo boobka iyo hantida dhaca ee ciidanka qaranka milishiyaadka jeegaanta ciidanka qaranka qarinayo oo qeyb ka yahay ayaa anaguna haddaba afganasa inamadeenu mabaxay arta soomaali diraysna soo gashaa diraysna soo gashaduu leeyay qoryo laisku soo qaatay qoryo laisku soo qaatuu leeyay waa arta soomaa anagu marnaba imana aqoonsanin imana aqoonsan doono adduunkana waan u sheegnay meeshana fowda ka jirto waa taa maxaa ugu dambeeyey meed maxaa ugu dambeeyey kaale sida soomaaha ethiopia ka kasoo jirtay dekada ethiopia maanta ugu dambeysa waxay kasoo jirtay markabkeedii ugu horreysay asmara kasoo jirtay eritrea yaa ka dambeeyey filinka yaa u tala galay naxnu inuu ku gaarto taan meesha sida soomaaha naxnu man sunnaac alqaraar annaka amar bixina qaraarkana bixina international communitykana la hadalla arta soomaa naxnu man nasnac alqaraar we are given the decision maker we are the decision maker we are going to draw how we going to leave our home country we are not going to wait jeegaan iyo raani iyo khaniisiin iyo wasakh iyo qurun iyo wax ahagta soomaa meesha waa lagu soo handaraabinaa dhiiggana waa laisku seedhinayaa falqawi fa huwa albaaqi qawiga qofka xooga lun baa joogaya meesha xasoomaa somaliku awood soo sheeganayaa allaka hadaba tusila awooda xasoomaa jeegaantu waxay tarto waxay tarto oo waa taasa isjeegaansada amni dara meel kastaba saa sii gelinaynaa amni dara meel kastaba saasmaqnaasa weliba waa bidaayat alkays waa dhibaca dhibcaha roobkiisi weeyaan baanigaan oomaana shalayta la qaatay waa dhibcaha roobkiisa goobooyin iyo meelal fara badan baad arki doontaan naxdin iyo argagixiso waxa marta soo maaha waan iga tirtirina bicoonillahi tacaala waxaa halkan u sheegaya maddana soomaaliya xalaasha ciidan ma jiro iyo dowlad iyo qaran iyo nidaam had ma jira haddaad aragtaan askar iyo imanaysoo dirays iyo gushanaysoo le dowlad iyo keen cashuuriyo halkaa maxaad u bartay dhiiggiisa seedhiya waayo jidimaha askari askari maanta mat askariga dharta ee xaqada waxa weye qofka askariga cadaaladda ka shaqeynaya kartada ka shaqeynaya marka askari $50 soo qaata oo maskaxdii lagala dilay oo raashinkii lagaraasaa raashin loo dhacay loo qaybinayo oo adigaaga ninkii muwadanka usoo hanjabi gurigiisa albaabkiisa kusoo qaraacay kibir usoo doonaya amba awoode waxaasu way dhammaatay zamana iminka zamankan uu dhammaanay zamana isku soo hanjabo adduunku u waalan yahay suuqu hukan uu fuduud yahay meel kastaba wmeelkasta wax ka dhaca revolution iyomaqnaasa iyo wax ka dhaca iyomaqnaasa cadaalad xumaad ay timaado meel kasta revolution baa ka dhaca marka maanta soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad revolution waxay ku jirtaa marxalad ciidanka qaranka xalaasha caara inay baxeen maanta alxamdulila waxaan ku mahad celinayn ciidankiina gaadhay ugu yaraan 3,800 oo askari waana soo kordhaya maalin kastaba waana guul iyada noo soo hoyatay marka waxa weeye waxay imanaysaa marxalad ka maalina aad arka waxay xasuusin doona biolillahi tacaala in ciidanka puntland ee geesiyaasha anugu geesiyaal baan u aqoonsanay ee gobta inay ciidanka inta iska tagaan ciidankii kale ee caarre iyo kuwii maqnaansa jeegaanta oo meesha ku lafoobay oo ku gaajooday yaa lagu tegi doono sababta keentay de ciidankii xalaasha qaar ciidanka qaran ku jira habeen iyo maalin nala soo hadlaano isla soo yacan qaarkood qaarna caarre u tagaan qaarna hargeysa kusoo noqday iyo qoryood istamariyay ba tuuray waxaa baryaha kalifay maanta ciidanka qaranka inuu jaar ka dhigo tuuro waxay cadaaladda darre meesha ka jirta waxaa kalifay maanta in ciidanka qaranka soomaaliya inuu koofidi tuuro waxaa kalifay cadaalad darada meesha ka jirta arta soomaa iyo qabyaaladda meesha ka jirta iyo maqnaasa boobkii dhaca meesha ka jira marka anaguna gurbajoog waxaan ku dhahay dadkana wacyigelino idinkana iga wacyigelino soo fangarayno dagaalka sokeeyahana insha allah ii diyaarino waxaan leynahay jeegaanay ku bushaaraysta ma helaysaan raaxa iyo amni iyo nabadgelyo ganacsatada jeegaanta waxaan leenahay meesha lagu soo miraqsanayseen
adeerheen hantibaad muuse bixiba noo fariisanaya allaca ku bixinaye muuso foojarkan ka qayb qaadanay xoogal umadda Soomaaliland dhaca waxa la idinkana hantidiina sidaa gaadhiga weyn oo maarshalata loo afduubay ayaa idinka kuwa ganacsatada jeegaantuna ku maqanahay har sooma waxa weeye taagidyaasha lagu isha ku hayna weyaan har sooma marka waxa weeye hawl joojinina ganacsatadiina xor baa tihiin meel kasta doonaysa kasoo dejista boosaase kasoo dejista itoobi jibuuti kasoo dejista meesha laisku soo adeegsatay dalal ayaa leedi waa joogila nabadgelyo ku joogila jibuuti waa soo gashay imaaraat baa jirimada kasoo gashay waxa weye midi baa loo qaatay dimuqraadiyadii Soomaaliland iyo kala dambeyntii iyo maqraas hadda baan kula xanii qaadnay baazuuka miro baan iisoo sidanaa madfac baan iisoo sidnaa gaad baan iisoo sidnaa buuq iyo jaar iyo rabshilaan iisoo wadnaa hadda waa halka gashaan waa halka gashaan xagga sooba waxaan u sheegay ciidanka jeegaanta ee amniga ee u fadhiya inaan fadalka waxaan ugu faraya waan hooy inta chaans haysta iska cisa charles fariintaasa kuu soo hodhoor jeer baa aniga hawada fariin iisoo farta laakiin maanta aniga fariin kuu soo faray anaa maanta amarka kuleeya inaan amar kuusoo gudbiyo intaad goorgoor meeshan kugu qarxin yaa iska cisa dad nintaa iska cisa waana kula soo hadlaya berito telefoon baan kula soo hadlaya toos waana kuu sheegaya telefoon baan kula soo hadlaya toos ma garta iscazil baan kulanay last minute buu shay intaana meesha kugu qarxin waana kugu qarxaysaa waana isku soo gelayaa meel laakiin annaka ma fadhi hadhow beesha carabiyaana qaylina odhanay inaan baad naga disheen wuu fiicnaa sarkaal buu ahaan jiray darajuu lahaa xitaa halkaas ka soo shaqeeyey seeladduu ka soo shaqeeyey bada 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 waxaa suba jirto waxaan ku soo deynaynaa meeshan intaas oo ciidan oo dalcadan kusoo deynaa carta soomaa ninkan doonayna aan toos gurigiisa nagu tegina shalatabi yaa waday shan gaari oo arruda baxday maxay soo qaban weyday gaadhigii gaadhigii dhanaa ee weynaa ee la arkay intuu baaxadiisa lahaa maxay soo qaban kari waaye maxay soo qaban waaye derag baa allah meeshan ila ciidda ku beera inta gaadhiyaal direen inta caararu gashadeen saraakiidiina xuna oo jeegaanta intay soo fariistay t v-ga waxaan halkan ku qabannay waxaan gaadhiyaashii baan soo qabqabanay aad kasoo faranay dadkii budhcad badka waa budhcad bad budhcadka la sheego dableyda waa idinka jeegaanta ummaddiina soomaaliya xalaashood gacantadii kusoo qadan qaadanaysaa idinkaa budhcadka meeshan ummaddan kala dilay kala maqnaansa usoo fadhiistay inaad budhcad ku noqotaan doorashadooda iyo hantidooda iyo masaalixooda aad ku quudisaan muuse jaahil muuse jaahil idinka ayaa meeshan qasa waxa weye inimi kala sidaa ee shalata ciidankii waa hadda waxa weye afar inamo oo dhalinyaro ciidanka caara ka tudo iyo lix gaadi oo tignico jeegaala lixdii inan afartii inan ee ciidanka soo tababartay ilaa iminka boqolaal baan soo deen doonaa laakiin afartii ee hawshaa fuliya aan soo dirnay waa la qaban kari waaye yowna hada saacadna iminka waa la garan waaye meeshas waayo waxa weeyaan dad anaku ku soconaya idolojiyadeen iyo fikirkeena tadriibteena ma garata waxay uga baxeen haddaba ku bishaaraysta waxaa soo socda boqolaal afartaa inamo ee geesiyaasha ee hawshaa hargeysa dhexdeed ka fuliyay ee baabuurtii jeegaantoo dhan boliisku soo qaban kari weyday weliba iska caabiyana saasnaan ku furay ee askartii labana ka dhaawacday waarta sooma haddaba saasa sababtan usoo furanay saliga militariga aan usoo furnay waxa weye sababtaa inaan ilay soo tababarto in laygu soo xasuuqo hargeysa dhexdeed iyo hiddadhowrkiina dabada ku jaastaan waarta sooma waa la isku soo gelayaa meel kasta ummadda suuniya aad usoo xiirateen waa la isku soo qaawiseen waxaad usoo tala gasheen magaraansa haddaba idinkuna sidaa aad iminka ftidiin iyo meelaha iyo magaraansa iyo ganacsigiina shanta saaxan doontaan ayaa hargeysa ka dhici doonta maalindhow shantaad xoran doontaan waxaad sooma marka waxa weeye meeshan way dhimatay halka lagu baaqaya beelaha oo dhan ee gobta ee sharafta leh 12 beelo aan tirsano ee walaalaho nahay beesha samaroon ee gobta ee xalaasha waxaa halka beesha ama taanahaas nahay arab waxaan halka la hadlaya beelaha warsangeli ee magaraansa ee kartida iyo cilmiga iyo sharafta alla siiyey waxaan la hadlaya halka beelaha ciise ee weligood baa maqnaansaan dalkan iyo dadkanba kuma dulmanaa gabooye number one ka somaliland waxaan leenahay udiya grooba daqad saacaddii baa bilaawday iminka xuquuqdii noo kaca laaya cidda lay kalaysaa jeegaantu waa cadow kusoo aftamay ummaddii somaliland kusoo dhacay waana minority wax ma jiraan bembe iyo photoshop ay ku nool yihiin beentooda photoshopkooduna ka baabiya xata soo xor baad u tihiin ciiddiina hooyo cid iga ciiddiina hooyo markaas igu kontaroleysaa ma jirayso mana dhici doonto wax doorasho leedahana meeshan kama jiri doonto waxa karta soo maaha marka waxa weeye aarsana intaad aarsan karaysaan
شلته وحن صوت السنية بريشك عشان تأفرت دليل رأي عن صوت النية ولي بالقبة كلي وعي ايه وريري عيدا كتشيغانتا ايه لقالي دور كلقالي ايه ولي ويهي الله بالله قصور داوعي ايه ما كنت دمينا قاري عدلا قاري الله لك قاتم مين عدنا كصالي قلو قاري كلا كصوفوني ايه نو صوت يعني بغلال دليل السوق ليه هكي سو صوت هاو برسا ملكا هنتدو ده يعردقو ده يدومر كوده يؤوبت كوده يو هنتيو يغبا وحلال ليقودنا السيري وحلال بالليل أنا فتودة تسوت كلمة أنت شيعان وينوت دجال عرفت الصوما وينوت دجال مقدسة ما قالت حرب دجال شريتان الله قشنا مضن هذا واحد يقول له تاريخ هستري ما يقول له هستري بكمل هذي الصومالة يا نعم مثلاً هاي بالكل هاكم مغلين يا جوزة أنا العرب اللي كساها له إلى هاكم مغلين سر هذا وترى أيك والله فرد ما لك مال بكرية شيخ موسى هذا ده وأنا صمنا تحقق تصوبة واحد الشيخية ما تاني أشي نبى الله صعنا سيدك وسكت شيء قال سنة سنة كنا ما تاني أشي الله صعنا تحقق تصوبة بكرة هو إيه وين ما تبي خروي تفرق ماشل أبى حلبة له هلي ضدك عقل قال الله هاي ضدك وهاي سكوي بعض الأهل عقل قال الله ها أبى واحد كل شيء لنا فوضى قص قصر كلنا لما حالها صدرت الشجات قالوا حلاها لي الشجات الله عليه وليبا الشجات اللي بكله موسى الله عليه موسى لو كذا موسى وارتاله ما تشلو عدة بس إلى مو حرير هي ما تال واحد ليه هيقولوا جوه يستا واللي يقول توم هي إيه مكفرت اللي يقول فقط مدري السمان لأن أمني قالوا له أبر بري دور الشري بختي حرانتي على الدرجة مش كتشتان تاسوح نوع عدس إن دجال كل كتشتان مدري السمان لأن يمد يبيني السمان لأن دجال كل كتشتان وقال يقول كل متشوي سان ساعتها قتاي بس تقصي فوضى الجلسة ما كانوا تاسان جوه هيسنا ذلك دلائل الله والله ها وحدو بتشي وحدو كأدلية هي ما كانت توالي تصيا إن ذلك الله هن إن الأبلي قلنا عظيمي في كل كتشتان لا يا أمني أنا شريم بيها عرضوا ما بركا هذا كل نيران مايو هل من المسوق أنا يا الله فري السنة قالت الدو شوقي أنا أرود أفرت تبكي بشي كبير طبلا دي حبيت كفرين الدور شدي عيال كي ليو هرجيسة حافظه هذي قوته ذي بخالد يرنا واحد ذي والكواس حاول يقول يوجي هنا ده فرص عليه والهمودين ما استوى إلى ده أنا كل يوم مسكح بنتي قال الواد دين الصومال الكورة ولا تقل كي علم الكورة فاستوى وحقنا لك القاتو قري عالي سال الصومال قال كلام الله حريا ما قالت حبري يبيش زبد يا سوق ولا يا الله محاد كبرتين ناقية ناقول ده هستري دقال ملي هذين هستري حتى دقال ملي هذين شغالت بريقة برعو ايه فجلها حبرت شعلان وينو بيكوالا بركات المشي تنه بتقريب سود ديار قرابة لتشاسي هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعيد هاي بعد بنكو سلامة الله يسلمك يورا في عطا قدين يو دمانا صحابة خاتك وجرتنا هاي بعد بنو سلامة صح سلامي يقولا قبل شدة السوق بالشتاء تاي عرضيات بدو ما تنتهي أنا أقول هذا في السوق كوبية واحد ربعني وأنا نيركع هذلو إذا كقرنك لقوم مقعابو ليو إذا كقرنك تذكر بمثال لكن إذا قرن واحد يراد هبي يرات متشرو إذا هو إذا بلايسن مركز ديكتو وجانك إذا ك لما أنتوا أما تذكر ملاحظة إذا كوا بالجارة وبسيط يا ولد مجد خود فنتين إن إذا هدو يهيك قرن معلنتي دورشادو عيد عضي ودورشادو باب كلا بابي وادو قد إن نيو هرقيسة باريقا مجال بيهد مجالات برعو مجالات عيرق قابو تمان عرورة يريب وعيال يريد دمر باكم الدهار عضي إذا كقرن كحباد نو نول بيو هدك سنوه الودوغا سمالي ودنبا ودوغا وحشكي كجرا معها أنا بتاقنا معلنتي نيو هرقيسة أنا بحفظي مصفر يعني أنا وليك أنا غرق أصوى ما أكل عادي ها يضو أرنكا صور دعي حدنا ننكا قمك عابن تليها إيضا كغرنكا لو يقانو نوح باس دمعاني ليهو إن هبينك ووهن شري ما قرات واحد ستوفي حديقو إيهاي تليهي
ciidanka qaranka sideedaba ciidanka qaranku uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo xisbiyada dowladda. Waa ciidan la wada leeyahay, waana ciidan qaran. Marka inuu ka hadlo runtii may ahayn. Taasina waxay tusaale u tahay inuu yani ninkan sharaxanay xusdiga kulmiyo in adeerkiya inuu garab ka saaray. و عدست انا بتاقنا مقلي بقى هذا بديس وحولي انا انا هذا الشيء يقول و عدست وحولي قعن بيرا قبل قعن قعن بيرا ما عدين تسلق هذا هذا بوح علينا موسى علينا هاي هنا الثانيه قعن كوديغلو هذا بوح تاع الصومال لان هو كيس سوق على تي وبل هكا كشا عاد صومال امي كان دقاقنا امي كان يوغارسلنا تكيل بلا هيستري يو بلا هلقا الصومال لان بلي كذا وكاكوت واقرت انا ادري مركاين وحيدا قرن يرى مجلو anigu runtii lama yaadani dadkan ma garanaysa dadkan lama yaadaniyo laakiin mid baan la yaabanahay kasoo jeeda beesha garxajis marka beelaha kale baanu iskaba dhaafno nimankan beesha garxajis kasoo jeeda oo meesha ku magacaaban oo askari ahaan u jooga lagu shaqaysto maskixiyan loo gumaysto maskaxda laga haysto bila dhiig oo bila tayada oo bila arrinka waxa qurux badan intii ay magaranaysa iyagoo la adeegsanayo gacanta dadkooda ay ku dhiman lahayen inay yani dadkooda ay soo raacaan oo la aragtiyo la fikir noqdaan waayo ninna ma garanaysaa tulkiika ma garanaysaa kama maarmo xoogoodii waa laga soo saaray xoogoodii waa anigu bishii koowaad anigii markan dalka kasoo baxa anigii ku dhawaaqay kuma jirno dagaalka tukano ajaladeedii caanka ahayd aan soo duubmeel kasta ka dhigaysa kuma jirno tiun baa maanta dhacday tiunba kuma jirno imikana way ka wada baxeen intertelerahoodii tiktokyoodii qaatay yaa in aanu tala galnay inay ku jiraan dhaqdhaqaaqa jeegaantan oo soo basaasaan waxba qarimayna inaad waxa weye meerka ku jiraan waa inay kusmaqweyne meerkaaskan ku jiraan ay kusoo baxaan ku jiraan da meme ha ku jiraan anaka noo shaqeeyaan ma yaa anaka noo shaqeeyaan taa ciidanka qaranka aan halkaa kaga baxo nin waxaan rabay nin ma garanaysa la yaraa boos miru habeen dhowr hadlay runtiina dacdacayo hadalo yaroo daran soomaaliya yacni ku hadlay ninkaas horta niyo waanu garanayna nin magac la walaalkii oo la yiraahdo axmed mire maxamed nuux baa jira oo taariikhda soomaaliland ku sultan oo sharaf iyo karaamo weyn dhammaan ummadda soomaaliyeed ka mudan waanu garanayna ninkanu ninkaa walaalkii ayaa lagu bahdilayay arrin loo soo dhigay buu ahaa fikir iyo maskax loo soo dhibay buu ahaa runtii ninkaa walaalkii uu ma garanaysaa meesha ku bahdilay in iska hadlayna weeye ta kale waxaan la yaabanay dowladdan muuse biixi waxaad arkaysaa nin muxuu ahaaye wasiir ciyaaraha oo haddana ka hadlay amniga amniga waxaad inuu ka hadlo wasiirka gaashaandhiga arrimaha gudaha dalkana wasiirka arrimaha gudaha looga baahna wasiir arrimaha gudaha baad arkaysaa oo ka hadlaya siyaasadii dibadda waxyaaba la yaab kale qabyaalada weya meeshan waa jeegaanka ayaa sasatay inay danahooda ku gaadho haddaba way riyoonayaan annaka naguma gaadhayaan danahooda yar ay adeegsaday waxay aabiseen mabda wax la dhaho xididka qabyaalada waa reer dhan oo qabyaalada dhaliya ummaddan iyo dadkan qabyaalada ku beeray oo toddobadii sane ay siinaayo joogay dadki inamadii ciyaalkiiba ciyaali waayay ku badeenaan xasti mooye berigu siilaayay oo lakala qabyaalada kuwiibkuwansan burco kabtinka loo kala qaaday waxyaalaha meesha ka arnay fawaxish ilaa maalinta kulmiya timi waa qabyaalad dadkan waxaan aqoonsanay dad aan weligood waxba tirin jirin maamulna garanaynin maamulkana lala wadaagana maaha iminkana anaku wax kalena maaha anaku waan hawdahadalki waan joojinay iminka wax kasta waan diidi waxaan aqaanaa luqadda qoriga waxaaido waan gartay arrimo badan baa meeshaas ku qasan dowladnimadu saddex bay ka koobantay garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta soomaaliland saddexdiiba way isku qasan yihiin wax doorasho la geli karo ama ma garanaysa wax laga qaban karo ma jirto tii horeba khaad iyo ma garanaysa caqli daraha lagu galo in la galo may ahayn doorasho dambe oo dalka dhici karta ma jirto nidaamkan ilaa wax laga bedelo xagee dadkan doorashada kuu qabanaya sharci dejintii fulintii garsoorkii waa isku faamily sideebaad markaa ula tartami kartaa la maskaxiyo caqli bayn inaad u baahannahay wax doorasho dhici karta haba yaraatee ma jirto anigu hadalkayga soo koobaya siciidow inaadan horta barnaamij wanaagsan inaad hal qorsho baan kugu daray oo keliya oo kooban dadkan ma garanaysaa soomaaliland degan beelo badan baa degan jeegaanta qudheeda yani beelahan jeegaanta
sida hadaan ku hoos yeerada dego beeshan habar awal iyo beeshan habar jecelo labada beelood waxa jira dad kamid ah ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse ah ama beesha habar jecelo aad oo ku meesha ku dulman ama ku dayacan. Marka adigu markaad ka hadlayso Siciidow inaad ireen dadkan magarad jeegaanta magaca jeegaanta siyaasiga ku dhaleecay laakiin qabiil ahaan waxbaa ma garanaysa hoosa ugu daadegin waayo iyaga ku dhow dad dulman baa jira dad magara cadaalad darradan iyo xumaanta kasoo horjeeday baa ku dhex jira oo ma garanaysa markaad uga sheekaysato ummad ummad oo sheekh iyo shariif leh mid xun iyo mid wanaagsan bay inaad weeleeday ma garatay وهذا marka وناكسان أنا نظام وكاك أنا وكاك على السارة يا أرتا أنا كума هاي نادي بحين شغل يجا ياس بحيل لو بدو دي الصلاة هو وين قامه إيه صاب صدام برعو وحنا هنا نكو هذا ما يا بحيل وضع سعيد غير ولا ما تفهمين وحنا هاي سعيد شغل صح أرتا سعيد والله اسمه الله دت كي ما نتي حبنا نكون في ما قرأت الشغل بحيل كلا سارة مين هنا ده let me honest with you we're not interested أما فقير هذا أما قال شغل مية ها هذا ما كسر كذا ها رفع السلاح برجو فري لقد الوطن ما قلت ما واجد تشوفه ابي اورس ويز يو ما فهمت ما بين ما كل شيء بين ما يهمك شيغان وحين ارقنا وحويان دث وي وحين ارقنا وحويان علامات بدو وحين ارقنا سومالا دحدين وحويان وانو غارسنينا غالي كاستو شيغان سي كاش ريتو هو غارسني لمدي لي عيدمده او قبن كره وايله اي كبحصلي ايون واخ كاستو شيغان خصي حدو غاستي يحي حدو وداد يحي حدو واخ كاستو يحي وير انترستد واي مدير سومالا jeegan baanahay hadaba buufinaya waan la nadiifinaya loomana joojinayo arta soomaa rag iyo dumar wala raacinaya wixii aad eero shaqtiga shaar militari hadaba maanaka naga shaar weyn oo maanaka naga dhaqaale badan yihiin arta soomaa nagama dhaqaale badna nagama dhaqaale badna nagama awood badna nagama maskax badna nagama cilmi badna arta soomaa hadii meesha usoo xusuun iyo xiirsadeen oo ay madaxda Soomaaliya dowladda xuquuqdooda ku dhacaan waa ka saaxday rag inay joogin hargeysan doon anigu jeegan tuu isugu yimid maga hawlan waa qabuub iyo waa kadaab waa beenalayaal dhammaan tuu jeegan tuu hoosta ka taray anil martiyaasho ruma waa jeegan waa jeegan martiyaasho ruma waa garta waa idin dhashay waa jeegan sax meel fog baa tagin far away sidoo waa kooda wiili kooda yarba dhammaan tuu waa martiyaasho ku dadii ku xigay anigu fikirkayga shakhsiyan ayaan ku hadlayaa waxaan aaminsanahay beelahan jeeganta dad magaranaysa caadiya way jiraan ummad badan oo ilaahay abuurto sheekh shariifna niyo lama wada caayi karo adigu inagu ku dhana markaynu wax ku doodeyno hadday u nahay magaranaysa dadkan magaranaysa beelahan garax iska soo jeeda inaga shakhsiyan marka inagu nahay dadka waxaynu kula jaasa gareyna inagu xitaa dileyna inaan horta cayno laga qurux badan iska yar calaacalo rajaynaynu si aad ugu hadalo ayaa qurux badan inagaan cidna cayn cidna aflagaadeen danaheenna iyo arrimaheenna aynu magaranaysa wadano go-aankeenna iyo siyaasadeenna iyo muxuu ahaaye ciidamadeenna aynu dhisanno ayaa qurux badan laakiin inagoo magaranaysa markuu dadkuna dad weyn yahay hadalkiisa weyn wax laga fahmi karo qofku markuu qof weyn yahay hadalkiisa weyn usoo jawaabay caara jenaraalka usoo jawaabay oo sheekooyin waxba kama jira igoo gacan ku dhiiglaya igoona ognahay dhibaatooyin ka sameeyey ummadda Soomaaliya la isku diray waxaa soo dhan maalka inta qof ay u soo jawaabisa hal nin oo kaliya waa wasiir waa kii sabaaliyo musabbiixii waa askartiisii waa wasiiradiisii dhammaantood caarun bay kaga digibtay caara haddaba waxa ula dhashay raggan iminka codkooda hadlaya ee hadlaya ma garatay cidna kama go'an geedna kama go'ona arsooba waana lay soo jawaabayaa caara imaba soo jawaabo maba soo hadlo waa nin halkaa wuxuu ku mashquulsan habeen iyo maalin tababarka ciidankiisii dadkiisa arta soomaa saacadda kulaada ciidanka soo tababaraya habeen ku jira tababarka habeen waa yahay iminka jeegaanta iminka baqanaysa ee le wallahi jabhad buu dhacay xabalna jabhad la waa de tuwal dibba loo noqonaya igu xilaya hore loo dibba loo iga jeegala soo baxay waa garsiido sidoo horteen sidoo anigoo fikirkayga ku soo koobaya aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad soo qabashadaad soo qabatay aad baan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh. Waa mahadsantahay. Hada khayr Allah kusii. Jazakallah khayr.
aad umaysata anaka noo soo sheegaysanaysa waayo hadda jirtaan bay waxaan leenahay ees ugu dhufo ees bay soo socdaysu waxaan ahay nin araba soo wado dalka leh oo dhulka leh ahlu soomaa waad maqli doontaan iminka sheegaan uraysa oo aan taariikh history dagaal lahayn oo aan weligeed baa history ku lahayn aan gabay xun ahay gabay xun gabay oo sidku u soo maamahay ayaa doonaya inaan kama taariikh noo samaystaan dhegeysi ده الشتان بقى أمي هتا ده الشتان بقى هيستا صديق بسي مع السلام عليكم كنا حوك النفوة أفرين سراشة كي أصول صعبة وهيستي هلك كي أسلم كل يسرات بل يستي يستي شيغان تايم كالله تغالب ويت شربت شيغان تايم وحاجة الكسيد تاريخ هلك بكم الله السمالة فوضوط وفصح والكستو حلوة تلعيد جلي هويو بحاو عارو تقا وصوتها بطة وماشي الحمد لله رب العالمين واحد بدل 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 كوي بحسد ويحد عبتي بحد كيسو مالا دايدا أنا ما نوصول بحنا ماشي سنكي شي رحوني سقل حبيل سوتو سيساء هذه هي ما كنت كا الله تمنى يا حضلها يا ليه هذول دول كنت شرين زي سورة كسوق الشراب إنما يلو يلي أنا كان لقط بقى فيه قالي وصوق الطي أو أنت إنما يلا بحصلين هذا وافر إما لما يتمن قالي وبلي سوق فاتل يلا يا قالي سكتي كنا يا فكير فاشلين فاشلين ده هذا هو بقى يقولون إنجليزي كده إذا صدق إنه سيف كان الله صوحة له أن دول إنجليزي كده علشان وكان صدوقا اللي حسيت الشيغان فلقوا فيليو ار رودن هذا الصوت هذا يا طلي السلام يا هسه تسلم مع السلامة يا وعلى نمر طبه وانا اللي هالقبل يا هل بكرو بلا يا من بعيد الصوت هذا دور الصوت أربو بانك النجوم الله أبو أنا أول شيء أنا أمني لا أمني متشري أمني متشري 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 أمني كالصاحبة أمني دون متشري أدني مع السلامة لي ما أنا ولا أكسب الله